shirkadaha Svams waxay idin soo bandhigayaan taxanahan Ramadaanta. شلود وشدني لا ده محنك يلا ده شلود وقاسني لا ده بل ما يكتي قاس ولاده علت كلا جرتي كلا أفجره ده بل دونها سوجي جيد ما شلود أنا دردي ببختي ده هاد دي ببختي وين هو جاي دين خدر والخدر محاد عي محاد عي بات كلا يا ضحي شلود دي ما نقول دك تيدي يا أخوان نقدر نحسي يا شلود دي نكوك رحدن موضي أديك شلود كوك رحدن وما يجي خدر ما حد يقول هاي ستانيقة ألعبتي ما صوق هذا إن كل البيت باش لا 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 ورقالي فرح ما قاد عدي تكون فرح ما هل كاد يقش يقردون إنه باش وأكله الاسكيك أغلي ما جيرو أغلي الآن ما وأقول الآن تاني ما حد كرسان سحوري مكا بريس عان الله يجيدي لكن مين حيوان هو يعني أكيد يكتب ملح دي مراهو بدي ما تور تكون كسو يبي وتكون كان تكا مت تكا تكون كانوا دي ما بريس كعبد بلا ملح كعوني حرام والله هنا نتكين تكون كان عيبتي وران كجم إلى هيبة أنا أفرط الدمرة برتك وجهي مركا بريس كعوني كروي بلا سحور باكو دعاي غوراني وانا سكل غلي قوندي بي انا وراعي محان سميه ها جات كتكو دغدي سما هرت من بيس كنت تيني كان محان دعاي محان مجيري سجي انا جيبا شولات شولات يا غاس غاس اوري ارد اسك سارو در نظيف خيرو لا بدا شي ماركيسا لا بدا شي با نظيفا لا بدي شي وانا ما تحيتاي واخ كلا ودما ولسك دي اوردو شي دير يو غوغردري شرمدي رسكو ايغيو معوس ريشمي شرد كو برديسيت no your maid oo maana gogoradaada duruucdaada meeda oo maxaa dhacay waxaad rabtaa markaa inay ragga Soomaalidu maxkamadii taagan ma tii horaba laygu haystay madbax aan galay manni kaagan islaantii soo ur la caawinaya ayaa maxkamad la taagi ha ha baasta dalac dooray ceeb iga raacday oo la yimiri suuqa badba xamda in ku xadoonaysan laygu dhay badba xalima waan diiday dan kama yelay oo suuqa dumarku iska giina meera de allah inii abuur ayada quraana tiri dumarku iska giina ha meera waati jimcaha ayaan soo weydiin sheekh haye orod soo weydiin sheekho مركز كل اللي سنو ير مدرك حبيبي عبرتو كتي كتاي الله ابو يا هبا ابو كان ما حد عيا به ابو ما حد عي ابو سافريسا وانا قفد يا ابو بي ما كو كان ما يا ابو ما حد عي بلي ورن ابو اني قو اسكك بلي يغو دلي هيا اني قو ابو نلش حفد ما قادي كريو وقر اسكك بو يغو دلي هيا انت ايما كريو وان دنت قود ما كو دنت يا ابو حفدي هو ييغي ارب واكاس حلكا كبح وريا ما اني قو تشوغو انت ابي هذا انت وين جبيسا وحوي aba wad saxantahay aba ninkaagu inuu ku caawiyo inuu dharka ku dhaqo inuu ku caawiyo waayo wad culusto oo urmaad leedahay aba sax ah marka aba in lagu caawiyo waajib baad u leedahay papa bilaash ma sin gabadha 2 milyan baad iga qaaday markii soo celiiso ayaa dakhli kala bixi ay 4 iyo 5 ayaa rateedu ma baan baahay markii 2 milyan ka bixinaysa sida lacag ugu soo celiinaysa dabalkeeda ma warkay leedahay lacagtaadi soo dooro waa ku siinayaa inteeda ku dhuniyo iska ku dilimaysi waa runta laakiin markan manfaadeeda arko ay faa'iido keento umbaad ka haysanade aba wax uu ka hadlayaa oo garan maayo waxaan ka dhigay waxa ku urto la garmaayay laba wariye baad bixiyay dadkiisa loogu yar qof gambal cidaa waaf garlo ilaahay taqaan laba loogu yar saasay wektaay markaas u doono wallahi waa khaldtaas waxaan u baahnaa adeen khadara dadkii oo ugu yar si degdeg u kale haye oo ugu yar haye abu suga abu sugdi waan yarnaa haa bad maaki yadi karkii iyo xumuladii iyo wuxuu dhanbay waa maxay dadkan maskax faradka kugu ridaya waa waxa ku haystaa abe dadkii walaal ma qofku hey sama iyo waa ayaa abu hey ma waxa aad ku jirtaa abo assalamu alaykum alaykum assalamu abdullahi barakatuh maxaa dhacay horta ilaahay baa ku keenay soo ninkii ninkan adeerka waa hamti meel ma hiya adeerki baanay soo xidhiisi xadhigiisi mati ha deebal laga qaba lagu waxna fikrar mayne war maxaa dhacay gabadha wixii kharash galay soo moogi maanta gursanay inuu aayir guriga kala baxo raba ma ka yarna de taas ma dhacayso miyaad ku raacsan tahay tamar guri la dumiyaad aragta war guriga iyo waxan ka baxay guriga aanan anagu dhisnaa anaga xaq u lehay wuxuu ku leeyahay 2 milyan baa iga qaaday oo igaga baxay kama soo saarina keenna inanta ma ka haysanaysid oo ma la lama wax la kartid buu ku leeyahay gurigaadu ma dhisnaa anaga ka dhisnay waa guriga yagi inaad naga qabato ninka ma noogu tibo waan kugu imid de naga qabo wasay u jira ama gabadhu ka tagi ama ilmu noo soo saaride walaa waxa uu ku leeyahay ka warran aan baa urkii aan baa inantii miyaad ku raacsan tahay waan ku raacsanahay war meel aan
aad iyo dhaqanka yaqaanahay ma waanna oo markaas sideeba uu ku leedihiin gabadhan umulinba oo iyo reer meel yaalo ilantaydii la qabeen xididkayga la ahaa haddaad inaad reerkii tahay sideebaad u leedahay ama lacagtaaba urq adigoo odag iyo sodog iiranka ah maxaad ku keentay inanti baan kaxaysanaya oo gurigii baa duminaya inanta laba kaxaynayo ee baloorta mayaas afqabad siinaya baloorta inantana waa gabadh xaamilo ah uur bay leedahay gabadha dhiiggaa ku yaraada sidaasay noqotaa marka haddaanu gabadhii la shaqaynaynin waa maxay gabadha haddii lala shaqaynayo gabadhii u naxariisa markaanu nidi lacagta keen oo laba milyan baad iga qaaday mabaan buu gabadhu u ahay wuxuu waa ciyaalo labadooda iskuursaday wadayaashiigurigii dhisna weeyaan adaa ka ciyaalsan adaaba ka daran meel cirraahay de adigoo soota kugu taaaad ii tidhaahdaa sideebaad ii tidhahdaa ama gabadha ama lacagta de waa saad u hadlaysay aan kugu yimiday anigu li weyno aqoonyahan oo indhaargarado dunida inbadan soo jiray baana cid wal idin fahmi maayo waxaana ku hadlaysaa la wax caqliyo suurtagala maaha ila suuqa keena berito qaadiga annaka qudhayada ku fahmi weynay bal waxaa ka yeeshaan baa leedihiin berito qaadiga ayo maxaa kabada suuqa keena diyaar baa meel laga helo waayo inoo keena bsxiaaaaloo hadalkuhalkaahaloo joogoiaaahana loo keena aabkaa ma hadhay waan kaa daway man maxay reebaya ma wax xamaad ku jirta aabo milyan waa laba milyuun laba milyan ma papa xabiibi hadha ordo ragta ragta ku qosla marka argode